السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشركني واي عشركني كواد او كسابسن سيركوليشنكا سيركوليشنكا وامد كم ده سيستميسكا سيرا سيدا نيرف سيستمكا سيركوليشن سيستمكا يدا جس سيستمكا سيركوليشن سيستمكا وحو كتا علوقا سدح شيء مهيمة وابلد او ديگا blood vessels oo mareenada dhiiga iyo heart oo wadnaha ah waa wadnaha mareenada dhiiga iyo dhiigii maray saddexdaasi waa saddexda ugu muhiimsan ee ka masuula circulation systemka hadaba hadaynu soo qaadano xubinta koowaad oo ah wadnaha wadnuhu waa halka kaliya taa waa organ kaliya taa ee pumpgareeya dhiiga kuna tuura qaybaha jirka oo dhan marka waxaynu ku qeexi karnaa isaga semicircular organ that pumps blood around the body waa xubin muruqyale oo ku pumpgareysa dhiiga sida inoo muuqata imika wadnuhu wakaas waxa uu ku pumpgareynaya jirka oo dhan isagoo oo dhiiga si marayo blood vessels kala duwana hadaba wadnuhu wuxuu leeyahay chambers kaasi waa 4 waxa weeye right atrium oo inoo muuqda left atrium oo isna inoo muuqda right ventricle oo isna hoosta adarkiisa iyo left ventricle afarta chamber ayaa uu ka kooban yahay wadnuhu oo qaybna ID ka hesho qaybna ID ka turto hadaba right labada waxa uu dhaxay leeyahay valves waa tricuspid iyo mitral valve oo midna u dhaxeeyo right atriumka iyo right ventricleka iyo left atriumka iyo left ventricleka labada kalena waa mareenada dhiiga ku u dhaxeeya similar valve iyo pulmonary valve hadaba sida inoo muuqata oxygenated blood baa soo galaya qaybta wadnaha ka tirsan ee rightka waxana uu ku tuurayaa sambabka lungska oo isagu ka soo dhigaya oxygenated dhiiga oxygenated waxa soo qaadaya pulmonary vein kaasoo soo galaya left atriumka una sii gudbaya left ventricleka waad aragtay hadda waa casaan kalarkan dhiiga oxygenatorka hadaba waxa qaadaya mareenadii dhiiga oo arteriskiya halbowlayaashi arteriski iyagu way isii qaybsamayaan ilaa ay noqdaan capillaries kaasoo iyagu u gudbinaya seliska kala duwan waxa ay isku dib ayay isugu noqonayaan waxaana ay ku noqonayaan ay noqonayaan veniskaasina dib ay ugu noqonayaan wadnihii isagoo dhiigi oxygenated ah kadib qaybti right-ka ay galayaan circulation-ku sidaas uu u soconayaa qayb oxygenated iyo qayb deoxygenated dib u soo bilaabmay right atrium ki wii mid tricuspid ba furmaya wuxuu galayaa right ventricle mar walba ventricle isku way hooseeyaan atrium kuna way sareeyaan qayma ko kaas u xumaraya right ventricle kaas pulmonary valve pulmonary artery ba qaadi sore pulmonary artery kaas wuxuu ku turaya sababkii waxaana dib uga soo qaadaya pulmonary fiin oo isaguna keenaya qaybtii leftiga saas ayuu circulation-ku bilaadanku ugu soo noqonayaa kiyo lagu tuurayo qaybaha kala duwan ee jirka